taliska ciidanka booliska dowlad goboleedka Puntland gaar ahaan gobolka Nugaal ayaa amarro ka soo saaray dad uu sheegay inay dhibaato xoogan ku hayaan gaadiidleyda ka howlgasha maamulkaasi Puntland. Kulan ka qabsoomay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee gobolka iyo u diyaar garowga maalmaha ciidul fidriga ee kaabiga nagu soo haysa maadaama gabagabo ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal gaashaanle sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa fariin adag u diray dadka gaadiidka ka furta taargada ama nambarka gaariga iyo dhalinyarada xilliga ciidda dadka dhiba. Taliyaha ayaa dhinaca kale waxa uu u mahadceliyey bulshada gobolka Nugaal isagoona ciidamada faray inay dadka ugu adeegaan si dhammaystiran. Hadhow markii la soo qabto iyo soo doono, laakiin haddeer fursad bay haystaan. Waxaan leenahay waalidow, caruurta la socda si deganaanshaha iyo xasiloonida iyo isu socodka caasimadda loo ilaaliyo arrinta aad iyo aad. Waxaan kaloo iyadana uga digaynaa dadka iyaguna maalmahan la soo sheegay oo baabuurta taarikada ka furanayo, qofkii lagu helo taariko gaari laga furtay waxaa la marin doonaa sharciga meesha ugu adag baa la marin doonaa. Waxaa la marin doonaa meesha uu dembiga qofka ugu xuni ka galo. Waxaa ugu weyn qof dembiga galo inuu dhiig galo, laakiin waxaa ka dhig xun qof taariko furanaya oo gaari ka furanaya oo waxa weeye gaarigiisa ku xiranaya ma shabaab uu geynayaa ma qarax ku soo xiraya. Waxaan u aqoonsanaynaa qof qarax ku soo xiraan, waan aqoonsanaynaa hadda laga bilaabo waa uga digeyna. Waxaana leenahay ciidamada taraafikada ee booliiska saldhigyada roondooyinku inay ilgaara ku fiiriyaan oo iyo jeegmoontiyada taarikadii la soo geliyo oo la soo riboot garayo waxaa laga rabaa saacado gudahood inay ciidamadu ku hawlgalaan si jawaab loo helo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bulshada bulshaweynta gobolka Nugaal gaar ahaan caasimadda bulshada ku nool oo ay ugu horeeyaan caaqilada iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo haweenka iyo ururada dhalinyarada dhammaantood sida ay laamaha ammaanka ula shaqeeyaan oo si dhow ay xogaha noo siiyaan oo ay ka dhiidhiyaan in gobolku nabadgelyo noqdo ama horumar gaaro. Inta nagala shaqeysa waxaan uga mahadcelinayaa say noola shaqeeyaan. Cumar guuxur baynta City, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.